بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله waxaa sharaf iyo aad aan u faraxsanahay intaan oo arday Soomaaliyeed ah oo u diyaarsan inay waxbarasho ka sheekaystaan hami waxbarashana uu ku jiro haddii hami waxbarasho idin ku jirin ma aydan danayn lahayn barnaamijkan laakiin hami waxa idin ku jira inaad wax barataan hamigaas Ilaahay idin xaqiijiyo qof walba hamigiisa iyo nidiisa waxa ku jira Allah u sahlo intaas kadib علمي يوحي كسابسن يفضل يوحبرشلا دكتور سيدي هوريسي إدل أياب تريبا مركا قبلها أنا علماء مكي الله ترينا يوحنا هذا وهذا قبلهنا علماء كجيران ويلشون علماء كجيران دين تيلا وظفاف يلا وظبرتنا وأهل الإسكو وظهروا دين تعيد أيجار وحرنتها مجرته مركا لكن تعلمتها إسكب بدن لين عدي لقى في ردنا لين عكلا لقى في ريانا ولقيه لا واسطة بدي أو كلا مركا اقرأ أي تلمانتي عيد ورسود دكتي وحبرش أهمية إلى هذا أن عيد وكلا لا حل عن خير فيريو يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات يعني عيد صحيح تلمانتي لبع الرماد أو لوهر مرة مدوى إيمانك وقفك عليه عبورتي رميسان إلهي يا أكالمينا يا شرف الدرج وجارايا مد لبعضنا وأقول إنه وحبرته هرمر هداد ربته إسلام كيكون جرو نقاله لا يكون بركينا يا هرمر في عنا الجريسة والذين أوتوا العلم درجاتنا ومد هذا أود ذلك الإنسان الذين أما ضلك عن كبرنا أما دبد عن كبرنا وإنا وحبرنا مركو أنا وحلا برتو سؤال وحكون معهان وعيل هذين صلاة هل تكذو ولوك لك عواي هذا هو حلا برتو ولوك لك عواي وركنكم ما دهرين أيو سيد هري الله شيء وحين الجوا بروفيسور طلحة أو حاجة وحبرشة هي حاجة فنكا هي حاجة حلبان لماذا هي حاجة كفتن كي قصة كل قصة أبسن أنا بقول يديري وبلا يا ولد مرة دوان سؤال وين بروفيسور كا سي أو إذا سؤال محل كلمة إنه لو ذا أبو جدالنا وكحرية مرة إنه هو شاس أصيتاي أنا بحاول الله هاي وما سنتين على هذه البركة هذه يعني بيتم العناية أنت كسوق بسيط وكما سين dhammaan marti sharafka muxuu ahay ragga shaqada wada fanaaniinta qof kasto mansabku uu ku fadhiyan ku salaamaya khudbada ma dheeraynayo waqtigana ay awgeys laakiin waxaan ku sheegayaa fursad waxbarasho oo sidan oo kale ah weli ma aysan dhicin qofkii maanta halkaa ka hela fiisa waxbarasho lacag la'aan ah waxay tahay waa nasiibkiis waana fursad oo shirkadda Good Turkey ay u keentay waxaan kale oo kuu sheegayaa haddii ay dhacdo intan ay ku dhaafto kuwa badan oo waxaa jira imaan doona sidaan oo kale fursooyin kale oo socdo oo imaan doona laakiin waxaa ku tala gashaa mar kasto inaadan quusanin quusashada waxay dadka badaa inuu qofka ma aragto u niyad jabo waligaa haniyad jabin waligaa waxaad hiigsataa mustaqbal fiican hiigso waxaan khudbadayda ku soo gunaanadayaa dhammaan inta meesha isugu imaata ardayda ilaahay waxaa idinkaga baryayaa mustaqbal wanaagsan ifaayo khayr badan mustaqbalkaasoo ma aragtay idinka dhigi doono kuwa waddankooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u taro والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الحمد لله ثم الحمد لله. marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhalinyarada qiimaha badan ee qaayaha badan ee nasiibka u yeeshay inay barnaamijkan ka soo qayb galaan aadka u tirada badan sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan madaxda iyo mas'uuliyiinta iyo marti sharafta ka soo qayb galay barnaamijka intaanan gelin mowduucayga yar oo aan rabo inaan soo koobo waxaan rabaa inaan hal eray ay iga ballan qaadaan inaad meel ku qorataan waxaa laga yaabaa qaarkiin ka mid inuu Turkiga aado qaarkiin ka mid Malaysia aadaan qaarkiin idin ka mid Suudaan aadaan qaarkiin idin ka mid waddanka joogaan soo maaha hal wax baan rabaa marka meel ku qorto hal kelmad baa idin dhahayaa halka kelmadina diyaar u tihiin waxaan rabaa inaad meel ku qorataan kelmad la yiraahdo waddankeenu waa wadnaheena waxaan rabaa kelmadda inaad iga weelaysaan mar labaad baan ku soo celinayaa dhalinyarada qiimaha badan ee wax baratay
ee qaarkoodna waddanka dibaddiisa u socdaan qaarna waddanka gudihiisa joogaan waxaan rabaa inaad ereygaa meel ku qortaan waddankeennu waa wadnaheena ma maqlo waddankeennu Soomaaliya waa wadnaheena soo maaha guul iyo gobonnimo Soomaaliya oo aan hagaajino ayaan adduunka kula tartami karnaa waayahay waxaa la ii diray aniga inaan ka soo hadlo ahamiyadda uu leeyahay akhriska oo runtii wax u baahan saacado aad u badan in loo qaataa ma ku filna daqiiqadaha la iisiiyey xogtaan idiin soo diyaariyay sidaas darteed waxaan rabaa in aan ku soo koobo buuggan oo ay qortay gabar dhalinyaro ah oo aqoon-yahanada oo la yidhaahdo Doctorayso Sahra Maxamed Cabdi oo aan u malaynaya inaad khudbadaheeda dhiirigelinta aad u dhegaysataan waxay leedahay qormadan buuggan baan rabaa inaan idin akhriyo marka dad badani u jihaystaan wax akhriska waxaa la dhiirigelinayaa in buugaag badan la daabaco buugaag badan la iibsado iyo sidoo kale in buugaag badan la alifo taasi waxa ay dhalinaysaa in si guud ahaaneed uu u siyaado dhaqaalaha waddanka ma og tahay in haddaad wax akhridid uu dhaqaalaha waddankaaga kor u kacaayo sababta ayaan idiin soo wadaa weli si guud ahaaneed akhrisku waxa uu kordhinayaa dhaqaalaha waddanka uu leeyahay sababta oo ah mar kasta oo qofku uu wax akhriyo waxaa badanaya fikradaha cusub mar kasta oo aad akhridid hal abuur ayaa kugu soo dhacaya ama ganacsi baad samaynaysaa ama buug baad samaynaysaa buugga laftarkiisa waa laga ganacsadaa sababtoo ah qoraalku markuu buugga qoro madbacad buu geeyaa wuu daabaca kadibna bulshada usoo bandhigaa waa laga iibsadaa hagaag waayahay sidoo kale halkan oraha ayaa ku qoran oon rabaa in idinku soo gabagabeeyo wax akhrisku waxa uu ka hortagaa xagjirnimada iyo xadgudubka fikirka xaqiiqatan haddii aan noqono bulsho wax akhriday waxaan ku guulaysanaynaa adduunkan su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo waxaa la yidhi fasaluu ahla dikriga la weydiiya soo maha cilmiga waxaan rabaa inaan idin weydiiyo sabab ayaan ooga mid noqonay dunida saddexaad yaa ii sheegi karaa maskaxda ma ku qaadanaayo ma ka soo jawaabnaa su-aashaas sabab ayay Afrika ama Soomaaliya u noqotay inay ka mid noqoto dunida la yiraahdo waa dunida soo koraysa ama ba lagu halbay qaatay inay ka mid tahay dunida saddexaad runta haddaan idiin sheego ilaahay inuu og yahay waa akhris la'aan wax kale maaha amni xumo maaha siyaasad xumo maaha maaragtay khayraadka oo inagu yar waxaas oo dhan maaha adduunka marka la fiiriyo geedi socodka akhriska qoraalka uu soo maray waxaa jirta laba casri wuxuu soo maray islaamka casrina wuxuu soo maray reer Yurub ayuu soo maray sidaas darteed labada casri qofkii akhriyay wuxuu ogaanayaa doorka iyo kaalinta isbedel uu ku qaatay akhriska qoraalka sabab maxay tahay ma taqaaneen diinta yaana soo gaarsiiyay soo buug kuma qornayn soo kitaab kuma qornayn goormaan la qoray diinta islaamka ay soo degtay soo may fogeen sabab ay inaga nagu soo gaadhay maxay tahay waa culimadii oo akhriday culimadii oo kaydisay iyo culimadii oo qortay soo maaha sidoo kale dad islaam ma nahay soo maaha ayadii ugu horreysay soo degtay maxay ahayd sida Sheekh Cabdilxay iyo Dr. Rasid ay sheegaan iqra soo ma ahayn wixii ugu horreeyay ee ilaahay abuuray wuxuu ahaa qalinka waxaad arki kartaa bulshada islaamka ama mujtamaca muslimka ah halka uu ka joogo akhriska qoraalka soo maaha inaga laakiin waqti oo ma hayno sababtaasna waxay keentay inaan ku fashilano saaxadda 2021 inna wali lagu tirinaayo idinka oo intaan oo dhalinyaro ah waxbaratay dugsiga ka soo baxay inaynan hal abuur lahayn inaynan fikir lahayn inaynan aragti lahayn waddankeena saddexdii waxa u soo bixin kuma eedaynayo dhibaatooyinka waddankeena ka jira waxaan ku eedaynayaa wax akhris la'aanta waxaan nahay dad hay hogaamiyaan dad aan waxba akhrin hogaamiyayaasha adduunka markaad akhridid jadwalkooda maalinlaha ah saacad ama 2 saac oo kamid ah waxa ugu jira wax akhriska halka annaga madaxdeena iyo mas'uuliyiinteenu ay ka shaqeynayaan 24 saac siyaasad oo aysan salba u haynin inay adduunka la socdaan waxaas nasiib darro cad ah 2021 inagoo dhalinyaro ah waddankeena u soo baxnay dhibaatadii waddankeena 1920 iyo 40 haysatay haddadaas inay haysato maxay ku dhacday wax akhris la'aanta nin Faransiis ah oo mufakir ah waxa la weydiiyay adduunka yaa hogaaminaya la weydiiyay muxuu yiri ma taqaanay adduunka hogaaminaya qofka akhriyay afala tafakkaruun haddii la fakarayno waxaan u baahanahay inaan wax akhrino haddaad doonaysaan inaad wax noqotaan wax akhriya haddaad rabtaan dalka inaad wax ka bedeshaan wax akhriya haddaad rabtid inaad noolaataan wax akhriya haddaad rabtaan inaad wax fahantaan wax akhriya waxaan nahay ummadii qalinka suuradii ugu horeysay aayadii ugu horeysay waxay ahayd qalin ilaahayna wuxuu ugu horeeyay oo inoo abuuray haddaan nahay ummadda hadda nool waxay ahayd qalin oo la yidhi qor qadarka iyo waxa dhacaya soo maaha ballanteena waa inaan wax akhrino
ورديار ما أنا أخرنا قول كم سكيسنا أخرنا ما أخرنا ذلك أنا وح ما أخرنا وح ما أجانا أدونك وح كسر ما أجانا أوكي